نرأي أن استوديو كسول ويني يا أس عمر سولو كسول وو برنامج كا وردون استوديو تلفزيون كشبلة بل وحن ربنا إن دول استأجنو أو ورك وجودهم بيني أن وحكوا جان ورك وجودهم بي إن شاء الله وحال الجرير وكروفتي ذلك تركيا قصارها ساعات وساعات كده بيسو وسيكر ليا برسول وورك وجودهم بي محلي أن تركيا وح كان على مصيبة رنتي أت لجان حي الجرير وح أي ساميس حتى ذلك إدريس كي هنا سوريا أن قصارها دمشقنا وترى رنتي أت لجان نحى مركا أت اكتت سدا وسيكر ليسو مدة ساعات جد هذا لا إيشان كون استديت بقول أوقف أيها وحيد لما تي مدة أفرتن استديت ساعة كير سوريا يو تركيا تركيا أيها قصارها أكبرن أوجاري أن مجال هذا جزنتيب كتلا لنا عحبتا حدود ذلك سوريا تركيا أن وحاي دولة تركيا شكتي إن مالمو برورديق على قرن واقعي ودنك أردن أيا أرنتان ساميسي قرمت حوغن أيا ندبادة كإيمانية دولغرير كان وحو أها ميت عبر كيسو غاري يي لا يو تدوات نبيع سيديت ريكتر نالا دالو عبر دولغرير لا وحانا او قلقلي مغالو ينبادن حتى وحو أها ميت سو نق نق دي دور جير سيك حكتي كو نفتي قبل هذا لنا عباريغا كيالا وحي دولة دا تركيغا اي حقيقي سي هادا داد غاري يي لا يو سدح كون استديت بقول لا أفر كون أوقف عند مشهدو ده الحقيقي أو جرتو سدوا كلنا دعوة كمانان وكرو دافيو بربر حيوجنا وجرو لنا عسير جنا ضد لبكون جاري يا دنتي لكن متك تركيا يا أحمد كوقة سارها بدن جرمت باش عالم ككي مت يا تركيا جاري ولنا كها جرمت كوحي ودان حولها سمت بحنتا هدي ضد جيران أو نول أو اسمها هوستيس كوجرا بربر كا وحا كلو لسو ساريا ميدت دقيقة كستا وحا قبيا هام با دولكا كودر سومي اسموين كي كويا لي لنا حدود دالكا سيريا ودكا سي تركيا أولا وداغو حالات دا قاد بأمروك سنتهاي تركيا وحا وكجرا حالات مروغا وحا وترين يا ساعات كستا داد ميدت او لسو ساريا ترادا دمشادا رسميقانا ولي دولدو ما إيسان حقيقين لكن تركوبية دا صوبحيا يا أهكوا إيسا صوتريا وإلاي هادا أفركون أو كلايني غاريان مدحوين أردوغان waxa uu sheegay inuu ku dhawaaqay 7 maalmood oo barar diiq ah oo dalka Turkiga oo dhan laga sameeyay waxana uu ka dalbaday qaramada midoobay iyo dalalka saaxiibada beesha caalamka inay wadankiisa ay soo gaarsiyaan gurmad binaadnimo oo degdeg ah aan waxa sidoo kale jirta dhinaca Syria inay dhulgariirkan qasaaro xoogan u gaarsiyay dadka shacabka waxana Syria hore uga jiray dagaal sokeeyo oo burbur xoogan dalkaasi gaarsiyay tanina waa musibo kale oo wadankaasi ugu darsoontay aan gurmadka xoogiisa dalka Turkiga ayuu ka socdaa Syria maadaama dal colaado ay ka jiraan oo yahay sida Turkiga lagu gumanayo adiga garsiin tayo dhinaca faasil waxyaabaha fududeyn kara marka turkiga ayaa hadda hawlaha ugu badan ay ka socdaan Syria inkastoo xuduuda in laga gudbay adag tahay haddana waxay isku dayaysaa dawladda Syria inay wax u qabato dadka muwaadiniinta ay halkaas ku dhibaateysan dawlado badan oo saaxiibo iyo cadow isagu jira ayaa turkiga u muujiyay midnimo tacsi u dirayay oo marka asii sheegay inay ka qayb qaadanayaan taageerada dadka dhibaateysan samata bixinta hawlaha socda iyo dhinaca kale ee dib u dhiska inay aad markaas uga qayb qaadan doonaan in marka eegno umro bal inta ay dhantahay markay ama ay lahayn ama kilometar ahaan aan fiirno inta uu ku kacay dhulgariirkaas uu ka dhacay intay ay dhanta aan dhulgariirkan waxa uu ka dhacay dhor gobol oo ka tirsan wadanka Turkiga runtiina waxa uu ahaa midkii ugu xumaa oo soo mara taariikhda dalka Turkiga inta la og yahay dadka ku dhintay maadaama tiradooda hadda 4000 ay ku sii dhawdahay waxa dawladdu ay sheegtay in ilaa iyo laba gobol inay dhulgariirkaasi uu saameeyay dhul gaaraya ilaa iyo 12 mile in ka badan 20 km dhul gaaraya
ya inu dulgrid kas usabiye o dismihi kudisna daman dulka u kudareb en Erdogan waxa u sheegay inay tani tahay musibo qaran oo dalka 7 maalmood barordiiq loo sameyn doono dhinaca kalena waxay ku soo aadeysa musibadan xilli xasaasi ah oo Turkiga doorasho uu ku wajahan yahay bisha May la filayo inay doorasho ka dhacdo gobolkan hadda dhulgariirka uu ku dhuftey madaxweyne Erdogan xisbigiisa AK Party horey ugama haysan codad badan iyo taageero dadka degan laakiin hadda waxa la leeyahay dawladdu waxay haysataa fursad ay ku kasban karto dadka halkaas jooga hadii ay wax u qabato balanqaadyada ay ka dhabeyso waxa suurtagal ah xisbiga hadda talada haya inuu codad badan uu ka helo gobolkan Gaziantep iyo xuduudda dhinaca dalka Syria oo hore mucaaradka ay ugu xoog badnaayeen marka waa arrin kale oo dhinaca siyaasadda marka la fiiriyo madaxweyne Erdogan fursad ay u tahay maadaam xisbigiisa culaysyo badan doorashada soo socota uu wajahayo waayeen in madaxdu ka hadashay dulgiriirkan ee dal sheegtay in gargaar gaarsiin doonto waxa kamid ah madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky and Ukraine runtii dagaal ayaa heysta laakiin marnaba kama aysan gaabin inay ka qayb qaadato taageerada wadamada dhibaatooyinka ay ka jiraan waxa ka horeeyay Turkiga Afrika inuu yiri sanadka la soo dhaafay madaxweyne Zelensky qamadiga Ukraine waxa lagu badbaadin doonaa nolosha dadka Afrikaanka 20 milyan oo Afrikaan oo bariga Afrika ku nool Soomaaliya Ethiopia iyo Kenya waxa uu sheegay qamadiga Ukraine in lagu badbaadin doono noloshooda dadkaasi dhowr markab ayuu soo diray marka tanina waxay ka mid tahay arrimaha Ukraine inay rabto wali inay ismuujiso inay qayb ka tahay dunida oo ay ka qayb qaadanayso musibo kasta oo ay timaado dalalka saaxiibada inaysan loobin oo waxay awoodo ay ku taageerto dhinaca kale hadii la fiiriyo Ukraine xiriir wanaagsan ayaa kala dhaxeeyay Erdogan tan iyo markii dagaalka uu bilowday waxaa la xasuustaa inuu madaxweyne Erdogan dhaxdhaxaadiyay heshiis qamadiga Ukraine looga soo qaaday dalkaas oo dunida meelaha looga baahan yahay lagu geynayo dhaxdhaxaadin waa uu waday madaxweyne Erdogan marka Ukraine waxay doonaysaa inay ismuujiso oo ay noqoto dal wali nool oo caawin kara dal kale oo dhibaateysan oo saaxiibo ay yihiin dib walba haysto ayay kama aysan harineen dadka garab istaagto Ukraine waxay u burburtay qaab siyaasadeed iyo qaab military laakiin wali waa diplomatic ahaan wali dhinaca diblomaasiyadda way u dhisan tahay dalkuna wali waxa uu haystaa khayraad aad u badan iyo dhaqaale aad u badan oo ku taageeri karo Umar marka eegno kooxaha ka soo hadlaya ama xogaha laga soo gudbinay dadka goob joogo halka ay ka dhacday masiibadan ay ka dhacday waxay tabinayaan in dhibaatooyinka ugu badan ay tahay dadka in ay ku hoos dhinteen ama ku hoos jiraan burburka dhismayaal aad u culus la en dadka waa runta meedadka ugu badan waxa laga soo saaraya ismooyinka hoostooda ismooyinka dhaadheer magaaladan Gaziantep dhulgariirka aan bay ku ahayd waxay ku taalaa meelaha la yiraahdo fault lineska dhulgariiradu ay ka dhacaan inta badan lakabyada dhulka oo iska galaan marka horey ayaa dadkaasi waxaa loo siiyay insurance ama damaanad hadii dhulgariir dhulkoodii ama guryahoodii uu ku burburo inay dib u dhis ay helayaan oo la free ama lacag la'aan ah markii ugu horeysana maaha laakiin kani waa midka ugu qasaaraha badnaa gobolkan Gaziantep uu ka dhaco dawladda wadanka Turkigana waxay sheegtay in hadda shacabka ugu badan ee degan meelaha dhulgariirka uu saameeyay laga soo qaadayo inta hadda badbaaday laakiin waxa aad u yar rajada laga qabo dadka ku jira dhismaha hoostiisa iyagoo nool inay laga soo saaro maadaama saacadii loogu talagalay in ka badan ay ku jiraan halkaasi oxygen la'aan ay yihiin waxa kale oo dadka marka ay warbaahintu la hadlayaan ay sheegeen dawladdu inay ka soo daahday gurbadka taasoo keentay qasaaruhu inuu bato dadku markii uu dhismaha dumay oo dhulgariirka bilowday waxay filayaan daqiiqadaha ugu horeeya ee kooxaha gurmadka inay tagaan oo dadku ay soo saaraan marka saacado badan kadib ayay tageen taasna waxay aad u kordhisay qasaaraha dhimashada dhulgariirka ee dalka Turkiga. Waa marka Umar ugu dambeyntii in Turkiga dhowr jeer ku soo noqotay arintan maxaa loo cuskaday in noqodkan dhulgariirka inkastoo masiibo xagga masiibo rabbani ah oo masiibo rabbani ah oo xagga Rabbi ka timid cidna ma baajin karto. Turkiga saan ku sheegay waxa ku yaala meelaha aadka ugu nugul inay dhulgariirada ay ka dhacaan Indonesia ayaa ugu horeysa dhinaca Turkiga iyo wadamo kale ayaa jira oo dhinaca
لكبيرة أي سميان قرح أما كل الجودها إن أي سبب تا إنه الجرير والعمر كان وحال ليه هاي دنا ع وضن كقاب كان بد الجرير الآن بيجوب بدنيا تركيا سيد هذا ماشى أو الجرير ككان عاي ما لا بدنا يا جرا تركيا كان بد أول جد الجرير إستن كان دعين مركا أرمها أن ضد كدرس الجرير ردو وحي آنين يان إن دنا ع دول براها ما لها حساسية دول براها أمراء iyo kuleelaha gudaha dhulka ka jira iyo sida markaasi ay u dhici karto in la kabyo is daba baraan ama wax un ay qarxaan fulkaanoyin gudaha marka dhul gariirku waa musibo rabaani ah meelo badan ayuu ka dhacay laakiin meelo u badan ayaa jirta oo Turkiga Indonesia Japan ay ka mid yihiin wadamadan koonfur bari qaarada Asia waa kuwa ugu badan dhul gariirada iyo fatahadu ay jiraan way Umar ugu dambeyntii marka hal daqabal markaan nagu soo koobtay daawadayaasha anaga xogaha ugu dambeeyay hadda maxay aan xogaha ugu dambeeya waxa ay sheegayaan in 5800 oo qof inay Turkiga iyo Syria ay ku dhinteen Turkiga 4000 dad ku dhaw inay kaga dhinteen dhul gariirkan halka Syriana 1200 ilaa iyo 1500 la qiyaasay dadka ay ku dhinteen dawladda Turkiga waxay ku dhawaaqday 7 maalmood oo baroor deeq ah waxa soconaya gurmad xoogan oo dalka iyo dibadda ka imaanaya waxa la baadi goobaya dad nool oo dhismaha hoostiisa ku jira meedadka la soo saaraya aad u badan oo dumar iyo caruur iyo dad waayeel ah ay ku jiraan meelaha dhul gariirka uu ka dhacay dhamaan waxa looga dhawaaqay xaalad degdeg ah oo waxa loo diidayaa dadku inay galaan waxay dawladdu sameysay gurmad cirka iyo dhulka isugu jira oo diyaaradaha qumaatiga u kaca ee ambulanska lagu soo qaadayo dadka dhaawacan Turkiga oo dhan ayay mideysay musiibadan oo gurmad wadajir ah gaarsiinaya dadka walaalahooda ee dhibaateysan madaxweyne Erdogan wuxuu uga mahadceliyay wadamada saaxiibada yihiin gurmadka degdeg ah ay soo gaarsiiyeen inkastoo xaaladda taagan iyo waxyaabaha gurmadka la helayo ay sanahayn wax isku dhigma marka Turkiga hadda xaalad waxa uu ku jiraa runtii muruga ah xaalad baroor deeq ah iyo markaasi tirinta dadka dhintay oo marba marka ka sii dambeysa nambarkooda uu sii kordhayo aad badan maasantahay istaad Umar Shaqnoor Xuseen ayuu ahay oo markaasi wararkii ugu dambeeyay ee dhul gariirka ku dhaftay Turkiga iyo Syria ayna wax ka wadiinayna wardoon ayaad weli la socotaan saaxiibyaal